bismi llahi araxmaani raxiim waa habeenimo isniin ah oo talaado ay soo galayso sagaal iyo labaatanka bisha julay sannadka laba kunabatanyo afar oo ku beegan saddex iyo labaatanka bisha muxaram sannadka knaaroartanyoli taarikhda hijiriyadda ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii qubanaha wararka caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee caalamka ku soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xesbullah oo duqaysay saddex saldhig oo ciidanka israa'iil ay ku leeyihiin xadka lubnaan xilli ayay ka darayso xiisadda u dhexaysa dhinacyada garoonka dayuuradaha magaalada bayruud ayaa dadku safafdhaadheer ugu jiraan iyagoo doonaya inay ka baxaan waddankaasi alqasam ayaa soo bandhigtay muuqaal agu talagashay xesbullah oo isku diyaarinaysa dagaal iblomasiyinta xug ay bixiyaan ayaa waxay tilmaamaysaa nuuca uu noqon karo duulaanka israa'iil ay qorsheynaysa inay ku qaado xesbullah dagaal yahanada iskacaabita falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgalladii caawi fiidkii ay la beegsadeen ciidamada israa'iil israa-iil ayaa neeto waxay u dirtay baaqa ku aadan inay tilaabo ka qaaddo waddanka turkiga ku dhowaad konton qof ayaa lagu soo oramaya inay ku dhinteen tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen colaad ku saraysan muran oo qabaa'il ku dhex martay waddanka bakistan taliska dhexe ciidanka maraykanka ayaa isna ku andacoonaya in ay burburiyeen diyaaradda nuoca droniska oo xuutiyiintu ay soo direen sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday khasaaraha ka dhashay weerarkii duqayntahaa ee labaatankii bishan israa'iil ey ku qaaday dekedda xudeydaha ee waddanka yeman hogaamiyaha kuuriyada waqooyi oo qofka loo badinayo in uu beddelo la shaaciyey jarmalkuna si quursi yah ayuu kaga jawaabay hanjawaad neukleyer oo ka soo yeertay madaxweynaha ruushka valadimir buntin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka areedii kugu haynaana waxay ku aadan tahay sacuudiga oo si rasmi ah u gudbiyey codsiga martigelinta ciyaaraha adduunka ee sannadka labada kun iyo soddon iyo afartan مبان قضو بدن يو كوكرو فا فاسن ايان دي كوهينا برنامج كا قبراها انترنت بلاس وا اذيك اي معاميشو كيه لكران انترنت فايبر اه او حواري سويا هاي لباطن ميغا بايتس بير سكن اينا لسو عدان رسيفر اي كجران انكبادن افر كون او كنال يبقو لال دقيقة او اه كو البلاشة. haddii aad subxaha safka u shaqo tagtaa la sifaasanayd hadda soo kaco sidii hore ilow waxaad saacadan si yar booqataa sana carars dcom sana carars waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka kerka sida ourdly care night shifty care liafe in care resbide care demensha care dhammaan gobolada dalka u k nidaamkana waxa uu suurtogelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agensiga haddaba booqo oo iska diiwaan geli sana arar dcom soo dhowaada markale daawadayaal si aad uu hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka w hagaag caawa waxaynu ku bilaabaynaaaa halkaasi oo lagu soo ramayo in kooxaha iskacaabinta ee falastiiniyiintu ay ka warbixiyeen dhowr howlgal oo ka dhanah militariga israail sacadi ugudambeeyy gutooyinka kataaibul kasam ee garabka hubaysan ee ururka xamas ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in dagaalyahankoodu agagaarka masaajidka shadows ee ku yaala dhanka bariga khanyuns ay ku beegsadn ciidamo isralyn ooalkasusgdilala beegsaahobiyaaidoo ale cisidiin alqasam ayaa waxay sheegeen in ay iyaga iyo dagaalyahanada alqudus howlgallo ay ku qaadeen ciidamada israa'iil oo isku daya inay ka soo gudbaan qaybo ka mid ah arafa alkhasam sidoo kale caawo waxay soo bandhigeen muuqaal ku aadan dhowr howlgal oo ay ka fuliyeen dhanka rafa waxaana ka mid ah iyagoo gantaalla ku duqaynaya saldhiigya ciidanka israa'iil ey ku leeyihiin

isagoo markaana tilmaamaya inay awooddaas u leeyihiin haddaba isra-eil yo minka waxaa la sheegayaa inay ka dalbanayso neto inay talaabo ka qaado waddanka turkiga haddaba wasiirka arimaha dibadda ee isra-el isra-el katis ayaa waxaa uu sheecgay in waa si hadalku yeriya hadallada hanjabaada ah ee khatarta weyn ah ee ka soo yaray erdogan ee ah inuu weerarayo israaiil inay u qaadanayaan mid dhaba waxaana uu sheegay inuu ku wargeliyay dhammaan diblomaasiyiinta israa'eil in ay la xiriiraan waddamada xubnaha ka ah gaashaanbuurta neeto si loo cambaareeyo hadalka ka soo yeeray erdogan sidoo kale israaiil waxay dalbanaysaa in gebi ahaamba laga saaro turkiga gaashaanbuurta neto arinta marka waxa noqotay sheekala yaableh maxumaa la yiri in neyto laga dalbado cambarynta laakin in la yiraahdo turkiga halaga saara neto turkiga sahalkaas ma ah wadanka labaad ee ugu awooda badan uguna ciidanka badan marka laga hadlayo gasanbuurta natoe ura marknkmarkalaga ago oo waliba xitaa dood ay ka taagan tahay marakanka inta ciidan ay heli karo sababt marn waaa yiradaa lixdii sano ee ugu dambeysay hoosu dhacwynu mna dadka askarta qoranaya laawaa la xaaidaamyadhaydmreer gabeeladnyada ay ciidamada xoogoodadisayaan dhankan sida uu leeyahay itaamadaweynaha faransiiskadhowr biloodaoooayiri reer galbeedka waa laga dheereynaar markay timaado xagga hubka iyo ciidankaba amaamara waa lagu eedeynayaa waxyaalo badano waxa dhumay aklaqiyaadki bulada o xita lakala garan wynaoainaadama turkiga awoodiisi waa dhismaysa abaanka san ugu da meesa reergalbeedka awooddeed hoosu dhacayso tusaala waxa loo soo qaataa afganistaan wixii ka dhacay oo maraykanka barqa cad u ka soo cararay abaatan sanoo dagaal kaga jira

sweden iyo finland ma ogolaanay marka isral aaaleyaha qubradu leeyihiin inay xisaabtanta ayay ahayd maxaye turkiga markuu diiday weden iyo finland ina kusoo biraan gaashabuurta neto oo hangoo intu oorta kaga qabtay uu ka celiyay in muddo aanu hortaagnaa markaasaa la eryi lahabaaaleey ooa oanaa ada ri inay ku biiraanba turkiga laga baqaya

ntico ayaa war ay soo saareen waxay ku sheecgeen inay burburiyeen diyaaradda nooca droniska oo xtiyintu a kasoo direen goobaha ay gacanta ku hayaan waxaana la sheegayaa in ay katar ku ahayd maraakiibta maraykanka iyo xulafadiisa iyolamarakibtaganacsiga si hadalka loo dhigalasocotayankbiaisawaaduysa markii ugu horeso ay tahay duqeyn aka fulisay yman deda xudd oo a deda labaad ee ugu weyn wadanka ee yeman haddaba waxaa soo baxay macluumaad ku saabsan khasaaraha ka dhashay ee weerarkaasi haddaba warbixin amuurtaniy ku aadan ayaa waxa noo soo jeedineysaa waryahaayaga nimca cabdikariim jimacadde khasaaraha agab ee ka dhashay duqeynta israa-iil ay ku garaacday dekedda xudeydda ah ee galbeedkii ima todobaadkii hore ayaa lagu qiyaasay labaatan malyan oo doolarka mareykanka ah waxaanan ku jirin khasaaraha saliida sida uu sheegay nasir el nasiri oo ah gudoomiye ku-xigeenka shirkada dekadda baddacas ku taala xoujiyiintu maamulaan labaatanka bishan luulio ciidamada israa-el ayaa weerar duqeynaha ku qaaday dekadda xudeydaa taasi oo jawaab u ahayd duqeyn diyaaradaha aan duulyaha lahayn ay xoujiyiintu ku weerareen magaalada talabiib weerarkii lagu qaaday dekadda oo halbowlow ah ganacsiga shidaalka iyo gargaarka bini aadantinimo ee lagasoo dejiyo deegaanada xoojiyiintu ay maamulaan ayaa waxaa ku dhintay sagaal qof sida ay warbaahinta u sheegeen weeraradan ayaa sababay dab xoogan oo maalmo ka socday dekadda waxaana uu baabieyey wiishashii tobaneeya haamaha shidaalka ah naasir al nasiir ayaa u sheegay wakaaladda wararka a f b in khasaare ka badan labaatan malyan oo doolar ee soo gaaray dekadda uu u dheeryahay khasaaraha dhanka shidaalka gubtay oo aan weli la qiimeyn waxaa jira burbur soo gaaray dekadda iyo goobaha shidaalka oo ay ku jiraan labo wiish ayuu yiri sidoo kalena waxa uu sheegay dhowr dhismo oo dekadda ku yel inay burbureen dekedda ayaa u muuqatay mid shaqeyneysa iyadoo maraakiibta konteynarada ay ku xiran yihiin waxaase ka muuqda waxyeelo kasoo gaartay duqeynta sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee f b al nasiiri waxaa kale oo uu xusay burburka soo gaadhay dekadda taas oo keentay hakinta howlaha dekadda muddacayiman gudaheed laakiin habeennimadii talaadada laba markab oo konteynara siday ayaa kusoo xirtay dekadda xudayda ah tan iyo markii weeraradu dhaceen sida ay sheegtay warbaahinta xiriirkala leh xuutiyiinta hogaamiyaha xuutiyiinta cabdimalig al xuuti ayaa khudbaduu kamiistii ka jeediyey telefishinka waxa uu ku sheegay in kooxdu ay ka jawaabi doonaan duqeymo dhinaca cirka ah oo ay israaiil ka geysatay magaalada xudayda waxa uu intaa ku daray in weerarada ay kooxdaasi ku qaadeysa israaeil iyagoo isgarabsanaya falastiiniyiinta kusugan marinka kaza ay sii socon doonaan isla markaana aanay waxba u dhimi doonin daqeymaha cirka ah ee israaiil geysanayso wax kasta oo ka dhaca dhinaca cadowga israa'iil waxay noqon doontaa mid dhiirigelin badan u ah argoosiga ayuu yihi cabdimaalik al xuuti nimca cabdikariin timcad gwr ud adh iyo waliba israel iyadoo laga cabsi qabo in xili kasta udhici karo duulandamacanado daadulaigusoo socda sidoo ale jarmalka ayaasi quursiaga jawaabay ada kasoo yeerarudodeosoo socdawaaamiayaa bedeli doona hogaamiyaha kuuriyada wqooyi kim jon un iyoeekadugudambeaqodobo kale lkin adarasia qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastooo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riyomani transfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xorumaha i b s bank i b s bank iyo xawaalada riomani transfer ayaa kuu suurtogeliyey inaad kaga baxdo baahida lacagdirista deg degga ah ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya هدا او قدر ريا ماني ترانسفير هدا كاقادو اي بي اس بانك فافهين دير يكلا حرير تلفون دا شاشة دا كوكرون ورجلين مهمة. ما تعيشها هاي إن والد كاودن أم حرون صن أو سرير ياله. وأنا ما إن حرم كبر كيسن لو لوجده أعماش عمر ضع. بش فضل جبضا عمر ضع. هذا دي هدي أي شو تحي. وحلقوها يا علماء كسرن مجال هذا برا كي صن مكان المكرمة. ووجده يا عمر ضع. أنت اللي وش لوجده شدة أعماش عمر ضع. وحنا لقوس وضوب يا مقال كصاب صن قابكي كي أيود عضي عمر ضع. هذا بقى يسفر صدا مهم كا. ولحرير تلفونك شاشة كا soo dhowaada markala daawadaya weli waxaad la socotaan barnaamijkii qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada london barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga aynu ku leenahay baraha bulshada ee internetka sida youtubeka facebookka twitterka tig toka iyo weliba telegramka marbixin qolaalah faallooyin iyo maclumaad kaleh waxaad ka heli kartaan boga internetk ee www ntvwaxanuu wareegeyna dhanka xiisada ka dheh aloosan israeil iyo xibulla saacad kasta waaala filankaraa israel ina aado duulan adaawarara ugu dambea waxa ka mid a dagaalyahanada xisbullah ayaa iyadoo xiisad a kasii darayso waxay caawiy weerareen ilaa iyo saddex saldhig oo milatariga israa'eil ay ku leeyihiin waqooyiga israa'eil waxaana la sheegay tani inay ku soo aadayso iyadoo duqayntii dhacday maalinimadii shalay wa labo maalmood ka hor ee ay ku dhinteen dadka tobanka qof ka badan inmarkaasi ay hadda qarka u saarantahay arintu dagaal baahsan oo dhex mara israa'eil iyo xizbullah dhinaca kale e tlisnka c n n ayaa ka soo xigtay wasiirka arimaha dibadda ee waddanka lubnaan cabdullah bohaxabiib oo sheegaya in ay heleen macluumaad ka imaanaya dhanka diblomaasiyiinta caalamiga ah oo sheegaya in weerarka israa'iil uu noqon karo duqeyn xadidan halkaas marka w yar aan jilcino waxaa la leeyahay israaiil waxay rabtaa in ay tusto inay jawaabi karto

marka dagaalkana duul bilowdo waxwalbaa dhici kara marakanka doorasha ku soo socota hidaalki uu ka heli jiray ruusin jiadmd yurubay kaheli jireen ima meshwa ka baxay daaalxumaa jirta maciisadiaakoaa gasuruidbilood kadiaagl xiigaboobaa xaaladu marka ma sahlana waxala rabaa israae marawaleyahay sida wasiirka arimaha dibadda uu leeyahay

muuqaal bay soo duubeen kooban waxaa lagu bilaabay muuqaalka waiirkaamwasiirka gaashaandhiga ee israaeil gland oo bishii hore ka hadlay dagaalka kaso wuxuu yiri isagoo rafax jooga taangiyada rafax ka baa waay tegi doonaan xudddamacnaawxuu ula jeedaa aso waynu qabanynaa rafax waynu burburinaynaa ciidankeena asagoo sidiisii a yotaangiyadabawaagennaa adka lubnan oo ibubaan ku weerareynaa

degmada kuram oo ka tirsan gobolka khaybar bahtunqa oo ku taal xadka bakistan iyo afghanistan macluumaadkan ayaa waxaa sheegay saaxid ture oo horey xildhibaan uga ahaa deegaankaasi oo la hadlay wakaalada wararka dalka turkiga ee anodool oo warkan aynu ka soo xiginay colaadda ayaa wwaxaa ku dhaawacmay boqol iyo sideetan qof sida ay sheegayaan ilowareedyi kala duwan dhanka kuuriyada waqooyi hogaamiyaha kuuriyada waqooyi ayaa waxaa la leeyahay dwaasheegay sirdoonka kuuriyada koo koonfureed oo maanta oo isniina barlamaanka wadanka kuriyadkooureed siinay maclumaad ku aadan xogtan oo ah cidi badeli doonta kim jon ngwakaalada wararka e afp ayaa warkan aynu kasoo xigana waalyah wadankan ku hubeysan hubka necleer ayaa waxaa la filaya in gabadha uu dhalay kim jnggabahaa in ay bedeli doonto aabaheed gabadhanna wal waxa lagu arkay dhowr mar munaasabada kala duwan oo aabaheed ay ku wehelisay inkastoo lagu muransan yahay dadeeda adanawaawaanoqonsa qofka bedeli doona kim jong ung oo isagoo ka dhalaywogikasdhaajiilkii arad ee xukum jamhuuriyadan shuucigaa ee kliya ee aduunka ka jirta xildhibaan ling sungwang oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka kuuriyada koonfureed ayaa waxa uu sheegay in maclumaadka sirdoonka usoo gudbiyaan lagu sheegay in gabadhan yar loo doorta ina badshoabeedcu soo gudbi ruushka oo ku hanjabay inuu dibu bilaabi doonohubka nuclr islamarkaasna xitaa hadii loo baahdo caasimadaha yurub uu weerari doono isagoo ka jawaabaya gantaalada la dhigayo wadanka jermal oo markandigayo haddaba ra-iisul wasaaraha waddanka jermalka olaf sholes ayaa wuxuu ka jawaabay weliba si qursi uuga jawaabay hadalkii xalay kasoo yeeray madaxweynaha wadanka ruushka vladimir putin wuxuu sheegay in arintan aysan ahayn mid ay wax ka bedelayaan islamarkaasna aysan cagajugleynta iyo handadaada ruushka aysan waxba u arkan islamarkaasna aan laga laaban doonin heshiiskan ay gaareen olaf sholes iyo madaxweynaha wadankaasi maraykanka o biden oo ah in gantaalada ridada dheer la dhigo wadanka germalk arintaasi ooruskadigaoeadgudambesa e barnaamijka aynu soo gaarnay alaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan heekooyinka barnaamija aaidinkugu soo gudbano intiinla socoayaadkunoaawda adawaalagu abtay cyaariikoobaaouki kale abada kunabatan iyo lida ayaa laqaban doona marka sacuudiga oo ka hinasay adarwaasamsaaisna mnt wuuu gudbie codsigiisii inuu martigeliyo ciyaaraha koobka aduunka ee labada kun iyo soddon iyo afarta munaasabad ka dhacday magaalada bariis xarunta fifa ayaa waxaa lagu soo bandhigay dalabka rasmiga ee sacuudigu ay ku doonayaan inay ku martigeliyaan ciyaarahaasi waxaana goobtaasi joogay mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka kubada cagta ee fifa iyo wasaarada ciyaaraha ee wadanka sacudiga akin arinta lala yaaba waa taay acudiga adarwaa am samo adakasaasu daankaaga geliyo in lagu xayisiiyo dadan isu jinsiga iy acami ka deaaiyo aria in cabageeraaaa kubada cat iyo waaas adar waa tiri maya mowqif adag babsoo istaagta dabcanwaad ka warqabtaandhor jeer baan ka sheekayn laakin waalaleeyaha sacuudiga muxuu noqon doonaa waa dhulkii barakeysnaa maxaa imaan doonaahadeertaan oowiilkadaicdwaku timaaay casriyeenta i isbedelkaoooyadauahadiba ay dhacdo in la siiyo martigelinta sacuudiga aloo maxaa dhici doona su-aalaha la isgu diinayo adinkuna daawad o adba nugula wadaaga ra'yigeena qaybta hoose ee fariimaha intaas ayaan caawa ku soo gebagabayneyna barnaamijkii si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn ku soo biir waa inuo barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgelyo ma jeceshahay barashada quraanka kariimka iyo culumta shareecada hab casriya oo online ah adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada markasu daarutaqwa waxa uu kagu barayaa qur-aanka hab casriya oo online ah maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimkaa hikaadda luuqadda carabiga iyo culumta shareecada islaamka is-diwaangelintuna waa ay socotaayee fadlan horay u gaar wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xidhiir nambarrada shaashada kaaga muuqda hamoogaan dugsiga markasu daarutaqwa baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu carmato bedelna loo helin macaan badanoo burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoykaalaya maqaayada casriga ah ee sbagethos maqaayadda casriga ah ee sbageta hous waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyay siyaabo kala duwan iyo dhidhamo kala duwanbagetho wamaqaaya tlyaniah oo casriah waxay ku taalla magaalada muqdisho gaar ahaana kilomiter afar waxayna saaran tahay laamiyaraha soobe waddada koowaad ee bidixda u leexata kala xiriir isbageeta howse talefoonada shashadda kaaga muuqda kusoo dhowow safaari rimit warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu waramaya ee kaalaigu hesho safaari rimit haddii aad ku nooshahay dalka u k safaari rimit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga geeska afrika sida kinya soomaaliya yuganda jabuuti ethiobiya suudan south sudan تنزانيا يولي بدلكة تركيا سفه ضد أقيموه هنا تشميهاي مع مشيش عصب واخذ مطلع نصد على تشير وقول ريسال العريستورا استعمال كسفار ريميت وماذا دستا لوحنا كاحق تائنات بوكت سفاري الريميت دوت لابتوب كاكا. موبايل كاغا اما اي باد كاغا ملكستا أوتش سفاري ريميت حتى أدريك إذا واحد يكبر ويدلك يوكي مرة ونلوح ما ودا مضى يورو يوقع امريكا